xuquuqdiisa waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa inaynu ku salino oo weliba salligiisa aynu badino khaasatan maalinta jumca iyo habeenka jumce salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu badino ilaahay bayna faray subxaana wa tacaala fadli aad iyo aad u weynaba ku jiraa ilaahay subxaana wa tacaala markii uu markaa soo dejiyey aayadda ku jirta suuratul axsaab ee salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaysa saxaabadu waxay u tageen nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku leen rasuulka ilaah saanu kuu salaamayna waanu garanay sidee baanu kuugu sallinaa markaasaa wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam salliga attaxiyaadka dambe salaadda dhexdeeda aynu ku akhrisanno salliga ibraahiimide ah allahuma salli calaa muxamed wacalaa aali muxamed kamaa sallayta calaa ibraahiim wacalaa aali ibraahiima innaka xamiidun majiid allahuma baarik calaa muxamed wacalaa aali muxamed kamaa baarakta calaa ibraahiim wacalaa aali ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid salliga qiimaha badan ee ugu fadliga badan ayuu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyagu iskamay bilaaban siday u arkaan umay qaadan rasuulkay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam maxaa yeelay cibaadadu waa tawqiifi weeye cibaadadu waa tawqiifi salaad hadday tahay soom hadday tahay salli hadday tahay xaj hadday tahay jihaad hadday tahay dikri hadday tahay dacwad hadday tahay yacnii waxa weeyaan mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuu ku ahaa oo waxa weeyaan sunnadiisa waxa weeyaan laga soo helaya salluu kamaa ra'aytumuunii usalli saa aragteen ana u tukariya u tukada khuduu cannii manaasikakum acmaashi xajka aniga iga qaata buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dabeedna salligaas uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mar maduu qofku ku saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam toban jeer baa ilaahi subxaana wa tacaala ku saliya siduu rasuulku inoo sheegay dembi dhaaf iyo naxariis iyo daraja ilaahi subxaana wa tacaala ku siinaya